madaxweynaha soomaaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada saylac ee xarunta gobolka zelal ayaa maanta ka soo ambabaxay magaaladaasi, waxaana ay soo gaadheen magaalada geerisa ee ka tirsan degmada lugaye ee gobolka awdal, halkaasi oo ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qarabka side ee ku sugnaa deegaankaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka awdal, meyarka degmada lugaya, iyo dadweynaha deegaankaasi oo u heelanaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliland. Waa magaaladii Geerisa qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowow bulshada Geerisa, duqey, dhalinyar iyo haween, waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan ku soo dhowow mudane madaxweyne. Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geerisa soo maray ee halkan noogu yimid roobna maanta uu noo daayaa. Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo kaa horreeyey ma jirin madaxweyne Soomaaliland intii soo maray. Waxa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyey madaxweyneyaasha ka qiimo badnaa ayaad noqotay. Waxaa mahad iska le ilaahayna kulansiiyey mudane madaxweyne, waa Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Kolley intii qaranku jiray howlo mashaariic fara badan ayaa laga hirgeliyey. Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay mushaharka xitaa macalimiinta intii ay leeyihiin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan oo waxqabad, waanu soo dhoweynaynaa wax kasto ay qabsanayaanna waanu ku taageersanahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo halkaasi ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa uga mahad celiyey dadka deegaanka soo dhoweynta ay ku qaabileen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliland. Aad baanu idin bogaadnaa, aad baanu idin ammaanaynaa soo dhoweynta madaxweynaha soo dhoweysan iyo wafdigiisuna aad iyo aad waa mid aad u qiimo sarreysa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka deegaankani ku dhaqan Geerisa ayaa waxa uu yidhi: waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar sidaa noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalkii jira ahaaba. Intaasi kadib, wafdiga madaxweynaha Soomaaliland oo u sii gudbay deegaanka farda lagu xid ee ka tirsan gobolkani awdal ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka. Maamulka gobolka awdal waxaana ay yidhaahdeen: barakii koowaad baa tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana kugu faraxsannahay degmada farda lagu xid anagoo guddoomiyaheedii, waxaan kugu salaamayaa magaca Soomaaliland, magaca dadka farda lagu xidhiyo nawaaxigeeda, aad ayaan ku salaamayaa. Farda lagu xidh madaxweyne, waxaan noo sharafay inaan halkan kugu soo dhoweyno. Waxaan kugu hambalyeynaynaa shaqada aad waddo, aad qaranka u waddo, iyo guulaha muuqda. Mar haddii ay sumadda aan ku abtirsanaynaa tahay kulmiye, waxaan rabnaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiow inaan ka dhex muuqano oo sida dadka kale ee Soomaaliland uu uga muuqda inaan uga muuqanana waan rabnaa, adaana kaa rabnaa. Madana madaxweyne, dadkan degan dhulkan ilaa shalay caleemo qoyan bay la taagnaayeen. Adigaan saansaantaada iyo laydhkaagu baxaayey oo lagu sugaayey, goormu soo bixdaa laayey la ogaa aad loo hadalayey? Xalay markii la maqlayna wax kale oo weliba aad loogu farxay baa la maqlay, ku saabsan lowgii baa la furay. Waxaana furay baa la yidhi madaxweynaha Ilaahay raalli ha ka ahaadee magiciisa raaje. Si fiican bay dadku u farxeen. Marka waxa weeye madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa baahiyaadka bulshada in aad iyo aad wasaaradaha u qaabilsan oo xil saarani ay aad iyo aad uga warhayaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha. Dhibaatada ugu weyn anaga maalinta ay sheegteen daadku ahaa, warba halkaa daad magaalada uu ku soo jabiyey in moosalkaana laga dhigo ayaa ahayd dhibaato kale. Ka taagnayd ma jirin, nabadgelyadoodu aad bay u wanaagsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanka farda lagu xidh, waxaana uu yidhi: waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa uu sheegay suldaanku, dadaalka aadantiinna u seejiseen beerihiinii, xoolihiinii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxiyo sheestay, aad
inaadna ixtiraabtaan oo na soo dhaweysaan aad dadaalkaa u gashay waa ku mahadsantihiin walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimoan u qaadanaynaa waa fariin qaran waa fariin qaran ood u gudbinaysaan somaliland bari iyo galbeed si ay soo jeceshahay si ay soo ixtiraamayso si ay soo martigeliso intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha somalilan oo sii wata safarkoodii dhulka ee ay ku gaalaabixinayeen deegaanada gobollada galbeedka somalilan ayaa waxa ay gaadheen degmada cali xayr ee ka tirsan gobolka awdal waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo u heeranaa soo dhoweynta madaxweynaha somalilan waxaana halkaasi ka hadlay bare saabtiin baraha gobolka awdal waxaana uu yidhi madaxweynaha somalilan oo halkaasi kusoo afmeeray safarkiisa ayaa waxa uu halkaasi uga mahad celiyey soo dhaweynta u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka cali xayr waxaana uu yidhi soo dhaweyntan hatii kambeynkii hatii codkiiyo doorashadii taageeradii intaa soomaalo waa idin haynahay cali xayr isku soo wada duubo safarka madaxweynaha somalilan ee uu ku marayay gobollada galbeedka somalilan ayaa halkaasi kusoo gabagaboobay iyada oo wafdiga madaxweynaha somalilan ay u ambabaxeen dhinaca caasimadda somalilan oo maalmihii ugu dambeysay uu ka maqnaa maxamed cabdilaahi dabshiid Karsan TV magaalada Buurama